wafdigii oo hoggaaminayay gudoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa soo gabagabeeyey safarkii ay ku joogeen magaalada Baydhabo isagoo dibna ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ibrahim Guudle Isaaq ayaa inoo faahfaahinaya warkaas. Kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu halkaasi kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta maamulkaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekh Unamaye. Kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Baydhabo waxa uu si rasmi ah u furay kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale xalay magaalada Baydhabo loogu sameeyey xaflad sagootina oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, wafdigan ayaa maanta kasoo ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo ay muddo 3 maalin ay ku sugnaayeen, waxaana dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho oo markii hore ay ka ambabaxeen. Waxaana soo laabashada wafdigan ku weheliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ibrahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.